أفر عروره أو صدح كمدي أي ولا ليهين أي أكون إنتي جوري سقدي ده حالي كوجب تحافظ ده شيرة أي مجال ده هرجيسة سيدو كلامه هو يدي ده شيء عرور تاسي أي ينو حسوا قال ده وحلسا ميت كعرور تاسي يدا وعه يدنا أي وحلا ده جاي عسبتال كجود أي مجال ده هرجيسة بحر ده صدح كمدا عرور تاسي ككلامه هذا روا محمد إسماعيل داهر أي وحوي في أي سيدا وحود عين وحي وحود عن إن شلي عرور yugo bad qabayn tan ka baxay ayaa waxa jirtay light short guriga ku jira tabadna waan ko off kareeyo waxaan ku ri isku taaban inta qoladii light ku imanayso markaas sida dirsiid waxaan ku ri way u tagtay galabnimadii markii tahay waxa ku tiri kaalay iyaga jir leerka markaas ku raadin waan ka taaban imanay iska tag sidii ku soo direen way sidii baad aad ku dhacday ciyaal iyo dumar baan way iska saadeen shorki markaa haystay iyagu leerku way iska shiteen magaraas tabana meeshii xogay xagga saru guriga ka gubtay iyagu hurdo un buu dadab ka soo daatay afar tiir ray iyadoo dirka laga soo saaray afar tiir ray wal waayba ha iyagu miid laga soo saaray markii waqti marka carruurta meedkoodu ma xaqiiq ku jirtaa waa kan qolka meedka yeelan ah islaanta sayta xaaladeed xaaladeed walaa iyada lafteedu way iska gubtay dhinacaas ka gubtay marka kooxaha gurmadka degdega ee dabdamis maydiimaad ah way maadeen markii dambe way baxteen laakiin markii hore way raageen ah markii dambe laakiin iyaga baxdi qolada leerkan kiis ku dhan saaray iyaga qolada leerka ah maadaama loo yeeray oo ay u imaan waayeen waa dumar iyo ciyaali oo ay ka hagaajiyeen xaligi kiisku de iyagu buu dhakadoodii wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Salaban Ciise Axmed Xagle Toosi ayaa isna sheegay inaan la aasaynin meydka caruurtaasi ilaa baaritaan dhameystiran lagu sameynayo sababta dabka keentay xaaladda dadkaas waa intaad sheegtay markii hore Ilaahay ayaan tacsiiban u dirayaa qoyskii dhibaatooyinka ku dhacday Ilaahay caruurta ka dhimatay samir iyo iman ka siiyo hooyada imika isbitaalka taale gacanta lagu hayna Ilaahay caafimaad buuxasiyo shilkaas wuxuu ka dhacay dabka wixii dhaliyay kulli booliska iyo ciidamada ayaa baaraya waa la ogaan doonaa sababta dabku u kacay hadda ma kuma garan karno anagu laakiin si afarta caruurina way ku dhinteen hooyadiina waxa weeye way taala dhaac weeye way ku socotaa hadda daaweynti marka waa arrin murugale waa shil maaragtay aad looga naxo mar labaad tacsiman u diraya qoyskii dhibaatooyin ku dhacday kulli dariiqadu siday tahay nidaamku waa in la ogaado sababta ay u dhinteen oo ah dab dabeytana la ogaado dabku wixii uu ka kacay marka ilaa ay ciidanka amnigu gacanta ku haya hawsha ay soo gudbiyaan report waxa weeye sida nidaamku yahay baanu raacnaa insha Allah taliyaha ciidamada dabdamiska Soomaaliland sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan waxa uu sheegay in goor dambe oo caruurtaasi ay dhinteen ay gaareen goobta isla markaasna ay soo badbaadiyeen hooyada dhaawaca waxaan markaa wareysa tacsi u diriyaa reerkii caruurtu ka baxeen waa amar Allah oo ciidna message karto in haddii kaaga waramo si arintu u dhacday xalayto 3:22 daqiiqadood ayaa dhilada la soo sheegay markii aan u gurmanay 5 daqiiqo soconay oo sheeda ayuu ahaa 3:27 ayaanu gaarnay markii aanu gaarnay waxaan ugu tagnay gurigii sandaqadii oo loo maqsinayo berenda ahayd in aanu ku gaarnay iyagoo isku dhacay oo caruurtiina hoos ka jiraan marka waxaa dhacday inaan ugu tagnay jingadii oo isku dhacday caruurtii iyo wixii hore isku rushoobeen marka wixii aan ka qaban karno ma ka qabanay Island in hooyadu ka soo saarnay laakiin 4 caruur ahayd ayaa ku dhintay caruurtu daadood waxay kala ahaayeen 12 jir 8 jir 6 jir iyo 3 jir qaar ka mid ah helada caruurtaasi geeriyootay oo yana muruga wajigooda ka muuqata ayaa la hadlay telefishanka Home Cable geeridaasi waxay nagay nagu dhacday awoogood baan ahay 4 caruur ee dhimatay inantana adeer baan ahay saaka ayaa kolkiiga anigu saaka ayaan tii meeshii oo baabaasan awooyay ubadeeyay 4 ciyaal oo qolka ku jira ku shufbeelay wax aan geeridu iska kala falan jiray soo geeri aad ha samriye masir aan halkani waalkii uu ku yaalay guriga gubtay ee 4 caruur ay ku dhinteen sidoo kale ay ku dhaawacmay ay ku dhaawacantay hooyadood sida ay nolo sheegay waxa uu ahaa 2 qol oo jiingada
وألك كوي علي إن هذا صدر كسان دمبس أيون نقضي إن وح على لوح كسيال لمتشرين حسن قلادو كيبل تي في هرجيسا